shaacinta geerida ikraan tahliil faarax oo ahayd sarkaal sare oo ka tirsanaysa lana lacaa laba bil ayaa noqotay hadalhaynta Soomaaliya iyada oo la dalbanayo in loo helo cadaalad inkasta oo aanay ka hadlin xukuumadda federaalka ah haddana mas'uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan madaxweynayaal iyo ra'iisul wasaarayaal dalka Soomaaliya ayaa dalbaday in cadaalad ay hesho laguna sameeyo baaris madax bannaan 1969kii ayay ikraan waxay ku dhalatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay ka mid ahayd dhalinyarada dibadda wax ku soo baratay kadibna dalka dib ugu soo laabtay 2017kii ayay ku biirtay ikraan hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA waxayna tababar ku soo qaadatay muddo 5 bil ah magaalada London ee dalka UK 26kii Juun muqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV ayaa muujiyay ikraan tahliil oo gaari ka raacaysa gurigeeda hortiisa oo u dhow xarunta NISA ee Muqdisho xilliga ayaana ahayd markii la waayay 2 Sebtembar hay'adda sirdoonka qaranka ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ikraan oo muddo ka mid ahayd NISA ay ku baxday gacanta Al-Shabaab 3 Sebtembar Al-Shabaab ayaa warar ay ku daabiceen barahooda internetka waxay ku shaaciyeen in ay fajac ku noqotay warka ka soo yeeray NISA ee la xiriiray in dilkeeda waa ikraan ay iyagu ka dambeeyeen 3 Sebtembar ee sanadka 2022 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo xubno ka mid ah midowga musharaxiinta ayaa dalbaday in baaris madax bannaan lagu sameeyo dilka ikraan kiiska ikraan ma aha mid u muuqdo in sida uu ku soo gamagaboobay waxaana la rumaysan yahay in dad badan ay shaqada ku weyn doonaan